ulan wacan oo wanaagsan kusoo dhawaada baraamij waraedkeena qodobadan barnaamijkan ku eegi doonno waxaa qeyb ka ah belaruus oo martigelinaysa wada hadalla dhexmar iyo ukrain iyo ruushka wefuud ka kala socota labada dhinac oo soo gaaray belaruus wararku ugu dambeeyay saxibayaal maxayta ujeedada rasmiga ah ee kulankan gaarka ah baaqyo loo diro ruushka iyo ukrain inta wadahadalkan uu furmayo waxaa lagu baaqay in xaaladdu ay degnaato duqaymihii ugu cuslaa oo ruushku wado dhagaha ayuu ka furaystay baaqa reer galbeedka hadaba ما حد كتجل إن الرجال كي يكون جبين إن نفتر كوضاء أيديار سنة عن أما هيجن يجلين ينحب كنقول بوتين باقي وودرة تريجي جيسي أو إن هوب كنقول لك روشكا هيجن بيتلك غريو الله سيديار يهذا بق قد بده سنة ويقدونا <applause> في <applause> لقين <applause> كارا يانو كسمين دونا حول كي سحب wadahadalada u dhexeeya ruushka iyo ukrain ayaa markan bilow ah waxaana lasoo warinayaa in dalka aad ka u yar ee u dhexeeya labada dowladood ee belaruus uu martigelinayo wadahadal dhexmara ukrain io ruushka si meesha la ysugu keeno labada dhinac wafuod ka socota oo ay labada dhinac soo tirsadeen dowladda belaruus ayaa sheegtay in waa ay diyaarisay goob lagu martigelinayo wadaxaajood iyo wadahadal udhaxeeya wafuud ka kala socota yukrain ruushka iyadoo oo duulaanka maamulka moskow uu ku qaaday dalka dariska ah ee dhaca dhanka galbeed uu galay maalintii shanaad oo ay dagaaladu socdaan dowladda yukraine ayaa waa ogolaatay inay diblomaasiyiin u dirto meel u dhow xuduudda yukraine iyo belaruus inkastoo ay diraan warar sheegaya in keligii taliyaha dalkani aleskantra luucashendo uu diyaariyay ciidamo ku biira duulaanka lagu qaadaya yukrain gababta uu ka dhacayo wada hadalada ukrain iyo ruushka waa la diyaariyey waxaa la filayaa imaanshaha wufuudda labada dhinac oo keliya ayaa lagu soo qoray bogga ay baraha bulshada ku leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee belaruus iyado oo warbixintan lagu daabacay ama la socotay sawirka miiska dheer oo ay ku xardhan yihiin calaamadaha ruushka iyo ukrain oo labada dhinacba lasoo warinayo in wufuuddoodu ay diyaarsantahay antonia class oo ah afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas ayaa yidhi wada hadallada waxay bilaabmi doonaan islamarkaana ay ka dhici doonaan balaruusi isla markaana dhammaan wafuudda ayaa yimaan doona goobta kulanka dowlada ukrein ayaa tilmaamtay in kulankan aanu wax natiijo ah kasoo bixi doonin waxaana madaxweynaha waddankaasi ee valodomir salex uu isna sheegay inuusan filin in wadahadallada ay kasoo baxaan natiijo waxkoola sida had iyo jeer dhacda runtii ma rumaysin natiijyada shirkani laakiin ha isku dayaan ayuu yidhi salex oo ka hadlayay shirkaasi iyo waxyaabaha la xiriira waddankan ukrain <laughs> la yidhaahdo waxauu wajahayaa caqabadii ugu weyneed ebed waxaana hadda lagu qaaday duulaan culus inkastoo ruushka uusan hadda magaalo toosa gacanta ku hayn laakiin waxau dhulka dhigay magaalada labaad ee ugu weyne dalka ukrein ee magaaladaas oo kharshaaf la yirahdo waxaana lasoo warinaya in xaaladdu ay barteeda sii dhaafayso oo ay kasii darayso maadaama duqaymuhu ay sii laba jibaarmayaan saacad walbana ay suuragal tahay in dagaaladu ay noqdaan kuwa waa ia sii taraya weli dagaaladu way socdaan xaalkuna masalana laakiin waxaa lasoo warinayaa in ruushka uu hadda qorsheynaya in duulaankii ugu dambeeyey ee dhul ballaaran uu ku qabsan lahaa uu hadda uwaa ku qaado waddankan ee ukrain la yidhaahdo taas oo uu ku doonayo in meel cad uu ku saaro islamarkaana uu gacanta ku dhigo magaalada caasimadda ah ee kiyev halkaas oo la soo warinayo in suurtagalnimada qabsashda magaaladaas ay ruushka u suura geli karto dhanka kale haddii aynu falaaqiyn gaara ku sameyno waxaa la leeyahay xitaa iyadaoo xulafada reer galbeedka ee cadaadis dhaqaale oo cusub ay kusoo rogayaan ruushka ganacsiyada ku dhawaaqay ka bixista suuqa isla markaana xoojinta weerarada internetka ee ka dhanka hay-adaha dowlada ruushka kqhubaradu waxay ka digayaan in tallaabooyinkaasoo dhan ay noqdaan kuwa caqabad ku ah oo ay arintaasi dhalan karto mid tallaabooyin aysan la fileen inay xakameeyaan dagaalka sii kordhaya ee madaxweyne valadimir putin iyo yukrein cusubawaa loogu talagalay in lagu ceebeeyo ruushka mustaqbalka fog ayuu yidhi docr nicolas kozadef khabiir ruush ah iyo tiraftiraha jornaalka arrimaha adduunka ee orbres la yiraahdo laakiin ma aha in lagu soo rogo xanuun ku filan putin si uu uga baxo ukrain ayaa mar kale uu yiri iyadoo caalamka yukrain ay jaalaha iyo buluga ah ama calanka ukrain ee jaalaha iyo buluugga ah uu ka lulanayo new york ilaa iyo stanburg butin ayaa ilaa iyo hadda ka jawaabay amar ku bixiyey ciidamada ka hortaga ee nukleerka ee hegen sare inay ku jiraan iyo sidoo kale sawdida weerarada gantaalada ee lagu hayo magaalooyinka muhiimku ah ukreine arrintaas ayaa dunida oo dhan waxaay ka leedahay waa in la joojiya colaadda iyo sidoo kaledhibaatadaadkysigacunaqabatentaayaa qeyb ka ah xisaabintamuddadadheer ee putin oo ay wehliso fahamkiisa waa dhibcaha xanuunka galbeedka hadii ay cunaqabateyntu ay soo saaraan ama ay ku rogaan khubrada ayaa isku raacay in wax yar uuna iska bedeli doonaan ilaa i inta hadafka yahay in la yareeyo saameynta mareykanka iyo xulafaddhinacyada kaleee neto sida madaxweynaha mareykanka jo biden uu sheegay markii uu ku dhawaaqay cunaqabatenadag amiistii butin waxa uu dareemaa in uu ku dhiiraday argagaxa reer galbeedka ayuu yidhi gozova waana arinta kaliya muujin karta in mar kale putin uu waa muujiyo awooddiisa dheriga ah aio laba kun afariyo tobankii ruushka si qasaba ayuu ugu daray krimya dalkiisa dowladaeama dowladaha reer galbeedka waxa ay dilada saareen ka hortaga xakamaynta si looga hortago faragelin kale oo uu ruushku ku sameeyay yukrein cunaqabateyntu waxaa loola jeeday in lagu qanciyo ruushka inaysan danta dalka ku jirin inuu noqdo gardaro weerar ah dhibcaha ama sidoo kale qorshaha xanuunka ayaa la aqoonsaday bangiyada qaarkood iyadoo oo shaqhsiyaad gaar ah ay cunaqabateyn lala beegsaday iyada oo gobolada muranka ay hareeyey la taagan yahay in cid walba oo garab siisa buutin cunaqabateyn lagu soo rogayo mid ka mid a caqabadaha ayaa ahaa go'aanka puutin ee ah in uu dabagalo caalmigooyinta la doortay ayay tirhi xitaa markii uu ku furnaa ruushka waxaa laga xiray caasimada shisheeye iyada oo ay reergalbeedku doonayaa inay caqabadahaasi ku tilmaamaan mid aanu sali raad lahayn wadanku waxa uu abuuray caqabado dhanka ganacsiga isaga oo ku soo rogay waa canshuuro dheeraad oo badan waxsoo dajinta iyo caqabadaha isgaarsiinta isaga oo bilaabay badelkiisa internetka sanadkii laba kun atobanki butin waxaa kale uu ka fogeeyey reergalbeedka ilaasia isaga oo hoos u dhegeeya kaydka dolarka kordhinta ganacsiga laba geesoodka ee shiinaha iyo ka shaqeynta habkale oo lacag bixineed oo caalami ah oo loogu talagalay swiftiga mareykanka xukumo tallaabooyinkan waxaa loola jeeday in dhaqaalaha laga ilaaliyo jaawareerka dibadda sida cunaqabateynta adag ee hadda socoto ee ruushka lagu soo rogay khamaarka kale ee buutin waxauu ahaa in uu iska dhaafo kobaca dhaqaalaha ruushka ayay tiri zambia adiga oo iska dhigaya maalgashiga iyo ilaalinta siyaasadeed ee lacagta oo adag xaashida dheelajirka ruushka oo ay ku jiraan waa qooon bilyan ee keedka lacagta ajaanibiga a ayaa u muuqday mid xoogan oo hogaaminayo duulaanka yukrain iyadao oo siinaya ama sii siinaysaba meel hore oo xanuun kastaoo dhaqaale u socdo iyada oo tallaabooyinkaana horay ay u tijaabiyeen si aad wax badan uga ogaato waa in ruushka u qaadaa tallaabooyin badan ayaa la leeyahay siaad ee go'aanka jarmalku uu ku joojinayo dhaqaalaha iyo sidoo kale xakameynta axadii lasoo dhaafay dalalka g zen la yihaahdo ayaa ku dhawaaqay qaar ka mid ah in bangiyada ruushka oo aanu weli la magacaabin laga joojin doono nidaamka isgaarsiinta bangiyada caalamiga ee swiftga oo leh ciidan howleed oo transaction ah ama si ay ugu duwanaato tallaabooyinka xiga si kastaba noqotee farqiga udhexeeya saameynta dhabta ah iyo nolosha badan ee ku luminaya ukrain waxa ay ku xirnaan doontaa bangiyada sida ay u saameeyaan muddada cunaqabateynta ay qaadanayso hergelinta iyo haddii ay sii wadaan joojinta dhoofinta saliidda iyo gaaska taas oo dunyada mar kale dhinac kale u roogi karta taasi waxay tiri ruushku waxa uu bilaabay in uu dareemo xooga xanuuna ayay tiri zambiya dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay hay-adaha ruushku waxay la kulmeen dhibaatooyin hiritaanka waraaqadaha deynta taasi oo ka dhigtay ganacsiga badeecadaha mid adag xitaa bangiyada shiinaha inkasta oo iska shiga buutin ay iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka shiinaha ay xadidayaan maalgelinta iyo sidoo kale gobaca dhaqaalaha cunaqabateyntan waa mid adag oo aan laga gudbi karin iyada oo qarashaadka ku baxayana ay saameyn ku yeelan karaan nolosha inta badan dadkaasi gudahaan saxbiyyaal halkaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa barnaaminj horeedkan waanu ku eegeyna xogaha ugu dambeeyay ee dagaalka iyo xiisada u dhexaysa yukrain iyo ruushka tan iyo qaybta kale intaaynu ku kulmi doonno nabadgelyo